Amino Abdulle Maow oo loo yaqaan Amino Maow. Ganacsiga waa saa u jeedo waay, ganacsiga waa wax loo baahan yahay. Muxuu ahay waa markii iigu horeysay oo ganacsiga aan bilaabo. Meeshaana waa muulmaalkayga weeyaan aniga iskale. Baatigi iyo waxa u jeedo dhan aan ku qabtaa. Waxaana ka adeegto intaas oo dumar ah iyo dadba ah. Canshuur hadaan ka dhiibeyna ma shaqeyn lahayn meesha. Canshuurtaasna waxaa lagu maareeyaa mushaharaadka, maxaa la dhahaa iskoolaadka, waxbarashada, caafimaadka, waxaasoo dhan lagu maareeyaa iyo ciidamada la siiyo. Dhallinyarada hadda shaqo abuurka u baahan ayaan shaqadooda aan u abuuraa. 20 nin way dhan yihiin sida aan rajaynayo shaqaalaha meesha ka shaqeeya. Lacagtooday qaataan, maasha Allah, way ku faraxsan yihiin. Haweenka shaqadaba awal markooda hore buu haweenka laga soo gaaray. Abuurka shaqada marka la yiraahdo waa haweenka Soomaaliyeed. Waayo gurigii maamulka ka tahay, shaqadii oo dhan ay maamulka tahay, ilmihii kuriskooday maamulka tahay, wax walba ragga iyada uga horeysa haweenka marka aan dhahno. Haweenka Soomaaliyeed xilliyada dagaalka uu dhacay ayaga unba shaqayn jireen. Ma fahamtay? Ayaga shaqayn jireen. Maadaama wiilasha ama raggooda aanay haynin meel ay ka shaqeeyaan, ayaga shaqayn jireen. Waxaas ayagana lagu faa'iido jiray, ilmahoodana ayaga meeshaas ka korsan jireen. Haweenka Soomaaliyeed la'aantooda abaar.